meera kasta oo adduunka ka mid ah waxaa laga helayaa Frogs. Waa awood xoog badan oo sixir ah, halkan wadankeena waxaa loo yaqaanaa Spread. Frogs waa awood aad u khatar badan, halkaas oo la xaaraantimeeyey isticmaalkeeda laga reebo kubadda cagta ciyaarta adduunka ugu fiican. Laakiin 15 sano kahor, qarax ayaa burburiyey dalkeenii, halkaasuu ku burburay aan fursadi helin. 15 sano ku dhan ayaynu bilaabnaadinahay. Imika iyo haatan waxaan yeelanay rajo cusub. Dhalinyaro yaryar oo xariif ah ayaa soo celin doona naadigeenna. Mustaqbalkeenna gacmo ku haya.